السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وخيار تشرفتي ملقها ليه نطاونا إساي ملكستي واتشوك تنبع أمين تنو كلا وحاد نو قبراتيان إنو هالكريدي كسو باهنو برنامج كينا شاد أرق شاد أرق عاوة وحالو كسو غادان دوناي خيرات كا دبيعي قاه إيو هنتيدا ديغان كا ألا مركاسي نو قمنا إستي برنامج كا وحاي قلا قيب غادان إياه dhalinyaro wax ka barata jaamacadda magaalada Hargeysa kulliyadda markaasi deegaanka dhalinyaradu waxay kaloo ka tirsan yihiin urur arrimaha deegaanka iyo daryeelkiisa ka shaqeeya oo marka la yiraahdo Sabo waxa baasha midig ugu xiga oo barnaamijkayga la qayb qaadanaya Muuna Jamaal oo dhalinyarada ka mid ah iyo Cabdi Majid Cali dhinaca bidixna waxa fadhiya agaasimaha ururkaasi Sabo Wanaag Cabdiraxmaan Jaamac Maxamed ku soo dhawaada Star TV sida aynu la socono waxa dalkeenu leeyahay baaxad ballaaran oo bad iyo bariba leh oo marka ay cimid ka yihiin oo ku badan yihiin khayraad kala duwan oo deegaan xoolo iyo markaasi macdan iyo wax walba leh si fog marka loo eego maxaa khayraadkaas aynu ku soo koobi karaa oo kamid ah hadii aan ku horeeyo Cabdiraxmaan Jaamac oo inta aanu su'aasha u gudagelin laba saddex xiray marka inooga iftiimin doona ururkooda iyo waxa uu qabto Cabdiraxmaan ilaahay oo maad mudan alxamdulillaahi hamdan kathiira marka labaadna waa maad mudan in baweynta Star TV iyo adeer maxamed baashi oo barnaamijkan si arag ee qiimaha badan ee dadka wax loogu celinayo nagu casumi aad baa maasantahay wadka madaxweynaha naadiga iyo madaxda TV iyo marka labaad hadaan guda galo barnaamijkan maanta halka u fadhino intaan aan guda gelin hadaan ku waxaan ururka iyo yoolalka u qabto ururka sida magaciisa ka muuqata ururka daryeel deegaan oo ay ku baxaweyn dhalinyar wax ka barata deegaanka oo jaamacadda Hargeysa dhigata qaybna ku jirto qaybna ka baxday dhalinyartu waxay garteen aqoonta deegaanka ay leeyihiin in dadku u baahan yahay oo dadku la doonayo in wax lagu celiyo ka bacdi sidaasi su-aababeen waxyaabaha ugu badan oo u qabto waxaa ka mid ah wacyigelin toban oo deegaanka ka celiyo oo dadka ku baro deegaanku wuxuu yahay khayraadka dabiiciga iyo waxyaabahaas oo dhisi loogu faa'iidaysan lahaa isagoo u maraya sida barnaamijyadan oo kale dokumentariyo ay khaas u sameeyaan iyo bugaag iyo wax qoraalle ay sameeyaan iyo ugu sida kula boqdo goobaha waxbarashada ee dhalinyarta soo kacaysa sidoo kale waxaa jirta waaxdaas oo waaxda awareness oo wax weyn wacyigelinta wax research jirta oo baarista ah oo iyada dhibaatooyinka deegaanka haysta lagu baaro oo lagu soo bandhigo oo bulshada loo gudbiyo wax kale jirta communication iyana ah oo waaxda aan ku sheegiyo isgaarsiinta oo waxyaabahaas oo dhan soo saarta fiidiyooda iyo waxa oo dadka wax weyn lagu baraarujinayo deegaanka marka ururku wuxuu dhisan yahay deegaanka daryeelka deegaanka dhalinyartuna waxa weeye tabarruc volunteerka waxa loo yaqaano waxba dabada kama soo galaan kolley waxay isku celiyaan unba iyagu wax ku qabtaan waxayna garteen awoodooda in bulshadoodu u baahan tahay hadii aan taaka ka baxo ururka formationkiisa xogtiisa maanta halka waxaynu fadhinaa khayraadkeena dabiiciga ah ee dalkeenu leeyahay balinaynu wax ka tataabanno insha allah ilaahay intuna garsiyo dalkeenu wuxuu leeyahay khayraadka dabiiciga ah waxa weeye khayraad dabiici oo fara badan buu leeyahay inta ugu faraha badan ee adduunyada khayraad dabiici la sheegana wax yarba kama qaba waxyaabaha aynu leenahay khayraadka dabiiciga marka laga hadlayo horta waa hantida guud ee dalkaasi leeyahay khayraadka dabiiciga wuxuu kala baxaa noole iyo manoole marka hore noole iyo manoole uu leeyahay wixii noola iyo wixii aan nooleynba wixii manoolaha waxa soo geliya ciidii iyo biyihii iyo wixii oo wixii kalena waxa soo geliya xayawaanada iyo dadkii waxa weeye waxaa la yiraahdo blantiskii oo dhirtii iyo waxaas oo dhan soo geliya khayraadka dabiiciga waxaa loo kala saaraa laba qaybood primary assets waxaa loo waxa weeye secondary assets primary assets waxa weeye hantida dibi waxa weeye asaasiga aan laga maarmi karin waxaa loo kala qaadaa biyaha iyo ciidda oo labada inuu ka nimi oo waxa weeye dibiraadu kuma noolaan karo biyo la'aan waxa weeye ilaahay waa ku qoraankiisa inuu sheegay sidoo kale ciidda dibnaadanka ka abuuran waxa weeye waxaynu ka soo faracnay oo hooyadii waxa weeye laga soo faracamay oo laga yimid labadaas haddii aanu ka nimaadno waxaa jira secondary assets oo waxa weeye oo qayb saddexaad weeye oo ku tiirsan dividends ku ah oo ku tiirsan waxyaabahaas oo dhan waxa ka mid ah balances-kii baa ka mid ah oo dhirtii baa ka mid ah oo dhirtu waxay noqonaysaa hadday waxay ku tiirsan tahay biyo iyo ciid bay ku tiirsan tahay
وحكمي ذو حيابي كانوا ديان كتشري هدوان لا وحي وسيي وحي أردن إن مركز وحوي وحي إنه بهرني إني بحكمي ذا وإلهي نو شيء إن سوي إلهي القرآن كيسين نو شيء مركز توح نو شيء يعلم ترى أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبق عليكم نعمه وظاهرة وباطنة إلهي وحي نو شيء إنه سخرين وحس السماوات كي يبلوك بياله وحي قب وأسبق عليكم نعمه وظاهرة وباطنة معين كان سوء أبا ظاهر كوي لأكي يباطن كوي هو سيهي ويكمده وحيابه باتروليوم كي وحيابه معدن تي وحيابها سوردن مركا كلي إنها سوردن وحي كمده نيجرا رسوس كده دالكين وليه سيدو كوني إنرشي بينو لأنها مركا تمر تا دبيعي جاه ويقونا دي كمده سوء قليسة مركا وحيابها سوردن بينو لأنها تكلم حلو طبح يورا لها مونيشوال محاسكو داري لحايد إنتا وعرف وقب فتاي عبد الرحمن هرتا waxaan ku dari laha wuxuu leeyahay dhulkani khayraad dabiici ah badan khayraadka dabiiciga uu leeyahay in waxa kamida in badihiyo kale yaani Soomaaliland dhulkeedu wuxuu leeyahay xeeb dhererkeeda marka la qiyaasayo lagu qiyaaso 900 km square yaani waxa ku tusaysa baaxadda oo khayraadkaas ku fadhiyo bulshadeena hadana ka raadantay in sidoo kale waxaan leenahay buuro maxay tahay in macdan ah in buuraha si macdanta ah in hadan tusaale soo qaata hal gobol oo kamida in gobolada Soomaaliland waxa weeyaan gobolka Awdal oo kale waxa ku yaala buuro macdanta laga qodo macdanta leh waxana kamida siimood iyo kala buurta siimooda la yiraahdo buur wax laga baaro buur kale iyaduna u dhaw oo libaax la yiraahdo dhoob buur la yiraahdo shirleegnaadi oo iyaduna halkaas oo ku taala marka buur ma la galayo eelo iyo aloog yaani halka gobol oo kaliya ta ayaa wuxuu ku tusin kara khayraadka dabiiciga ee gobolkaasi leeyahay sidoo kale dalkani wuxuu leeyahay jasiirado badan yaani bulshadu waxay ku tirsan yihiin dhaqaalaha dhinaca ganacsiga oo kale iyo tourism dalxiiska oo kale jasiiradaha dalkani uu leeyahay isla gobolkaas soo qaadanayo kaliya ta tusaale maanta gobolka ka dhigaya waxa ku yaala gobolka Awdal waxa ku yaala 7 jasiiradood oo ay ka mid yihiin Saacadeen Ceebad Musheekh iyo Abu Milix Sharifa iyo Filfil yaani waxa ku tusaysa hadii dhulkaasi si qurux badan loo daryeelo oo de yaani loo qaabeeyo qaabkii dalxiiska ahaa waxay noqonaysaa masha Allah meel aad u qurux badan dalkani waxyaabaha kale uu qaniga ku yahay waxa kamid ah dhul daaqsimeedyada oo ay kamid yihiin banaankii kale oo loona karo meelaha dhul daaqsimeedka ee gobolkani leeyahay Soomaaliland ay leedahay 77% weeyaan waxana kamid ah banka sarreed graad griyad oo jaale toonyo iyo banaan kale oo badan marka inahaas ayaan anigu ku soo koobi lahaa haddii aan wax ka tagin waxay igu noqon doonaa walaal waayahay Cabdi Mashiid بسم الله الرحمن الرحيم وزيرها المحاسكة له عام مانا شانك انقربتي نسوق الخليسي وحانا دوك ما هذا عليني بحث البحوين انت تيفيق استعريو وزي نحيط باشوء ودو حكالتك ايو سوچرين كنتتك اعضو يقاني رانك عزو مدن الماشي نقع السوقية وتيفيق وحان كنو اعضو من هالنقية ولا الله عبد الرحمن يمنا يبدأغي عبد الرشي وينادي قربها عن كتب الله حتى انتاك اكي ما دو سلام قود horta walaaladay way dhameeyeen oo tantiisiga deegaanka waa inta laakiin casirkan aanu noolahay waxa jira hanti inta ka balaaran oo maanta loogu baahay badan yahay ahwada dalkeena Soomaaliland wuxuu leeyahay hawo saafi ah oo natural asset baan primary assets ka dhanaan asaasiga ah ku jira hawadaas waa hawo saafi ah waa hawo hadii jeerad ka helayso nimcood ee keenayso sidaa deegaanka udgoonka ay saad u qaadanayso taasina waa tii deegaanka ugu deegay ka tagay walaalada intaas ku soo koobiyaan waayahay hantidii deegaan iyo khayraadkii dabiiciga ahaa oo bad iyo bariba leh ayaad wax arabka kaga dhufateen banaan leh buur leh webiya leh togag leh waxaanu la soconaa gobolka Sinaag oo kale gobolkan saaxiib oo kale xitaa waxaa lagu hayaa dhul taariikheed iyo halis ah oo laas geel uu ka mid yahay oo dhinaca dalxiiska kale oo ay munaarab qurfatay kuwa ma baadheero ma eegteen khayraadka dabiiciga ee meelaha iyo taariikhiga ku awdan buuraha gacan libaax
مركز سلسلة قلس نرى من قلبية دي لابري وحا كب حبالي يري لول نوع سوكرو لاسكيلو خلو لول معدنية دي يو لول مركة تاريخي اي خواصل بسم الله الرحمن وارنو ورتمان بوغاني سنة كان رنسي سوحان تلمي ميلا راحضو بيه كلولة اسبا ساحل بيكو تعالى قبل كان ساحل بانتو سعلا فربطان كاقا سوقع دي بيه كلولة وحا كتشيرا عملو كدوغن عملو دن بيها اهي قبلا دي كالك جرتا انت بدن وحاد كاعر كيسا بيه كلول و ايو دوغين اما لابن متنو جنا بيه قبوبي طوح باماشا مارايا وطي كارانا ساين بيه قبوبي مش هاسم قناة لكن بيه كلول كلول كل باد كتري بس علماء دا ساين سكو مركي باران بيها سوك الله كشا يكينو ودمو بدنو عالم كالا تصاليان انتو بيه كلا كفا يدي ستا وحالا لادا وحويان جي ثرم الانرج بالا لا اما وحويان كل كاكسو قاعيا الكوسيس فايدو ينفرا بدن بولي هذا قبل كنت ساحل كجاي ما دو سفر كي جالس يود وحياة ضلنا نتقرر كلي ونقطة بلد بدنا نشري قبل كنت ساحل صراحة وقبل قبل هذا الوي لا يلاحظه وقبل هذا السمع لهم هو خيرات غير ما تبيش على غير سويت إنه هو حنادت حول لقطة يدير لي لكن ما كنت يعني عندها عالم كيعني ساينس كام علم الوي قبل كابورا شو حكيه ليس هنتي إذ كيد صراحة مو هذا هذا كم عرب تلاسكي هو كلو ميل تلتا كنتا كاله oo laga dhiis loo tii karo haddana isla markaana ah meel taariikheed oo taariikh weyn ku aasan tahay la iskeen haddii ka tagto waxa tagaysa markiiba waxa tagaysa berbera yaa gaarkeed berbera yaa gaarkeed waa taqaanaayo waxa dhilaysa bahal ayaa dhul dhagax waa tamar waxay u taala ciidda dusheeda saarad waxa yala sibid waa tamar waana wax weeyaan khayra dabiiciya oo ceegaaga waxa dhilaysa ay range oo ceegaaga oo range ya waxaas oo dhan marka laga geeyay nuuradii iyo istanbarkiiba lamida oo dusha sare ka muuqda gobolka hadii hoos ahaan loo eego ama survey ay sameeyeen ingiriisku 1980-tanadii gobolka wax laga helay macdanta iron ta leedahay ama birta marka wax iska kaashanayay cilmi baarista jufushka iyo ingiriiska waxaana lagu talagalay in Soomaaliya lagu sameeyo railway ama birtan train mar waxa jira birtan train mar ayo aanu ka dhisnayno muqooyiga Soomaaliya la koonfur Soomaaliya macdanteeda birta laga sameeyo ay ayuun xiligiis waridii Soomaaliya Soomaaliya waxaan ka soo saarayna isla goobta een isla goobta la railway ka noqonayo waa tahay een waxa een marag ma doonta oo la hubaa in dulkan jamhuuriyadda Soomaaliland ilaahay uu ku marnaystay khayraad badan oo tusana ka muuqda wuxuuna markaas ceegaaga uu ka buuxa bad iyo bariba oo sidaad arkayba ku dhufatay noole iyo manoole labadaba leh een intee in la eeg baynu la oran kara waynu ka faa'iideysana khayraadka iyo hantida dabiiciga ah ee dhulkeena ceegaagta aan ku horeeyo muuna een waxaan oran karnaa hantida een dhulkeena taala waxaan ka faa'iideysana hadii la ino eego oo percentage lagu qiyaaso 100% een waxaan sidaa u leeyahay kaliya taa waxaan ka faa'iideysanaa in beeraha ka sameysano meelaha togagu marayaan ee dooxyada iyo in xoolaha dhaqano kama faa'iideysano een maxay heeday kaloonka iyo kale oo dadka maxay heeday u noqon laha wax laga faa'iideysto een kama faa'iideysano maxay heeday dhulalkii banaanka aha oo ka sameyn lahayn een goobo maxay heeday dhul daaqsimeeda oo yaani xoolahiinan maanta abaartu haysato aynu waqtiga abaarta kaga faa'iideysano oo de aynu marna xidno marna aynu siidino xoolahi een waxa kale oo aynan uga faa'iideysan maxay heday dhulkan waxa kamid ah een inayna ka faa'iideysan milix iyo dalkan laha yaani bulshada een dhulkan Soomaaliland wuxuu leeyahay goobo milix laga soo saaro oo maxay ku taala een gobolkan awdal een seeli degmada seelacna hoos timada tuulo hoos timada toqoshi ciilalka milix ciilasha milixda ay ku yaala gobolka awdal bay kamid tahay ee milixdani kama faa'iideysano waa hanti aan soo saarno oo uu dhulkan leeyahay oo loo baahan yahay in ka faa'iideysano haddana kama faa'iideysano milix aan la soo degnaan laga faa'iideysto bulshadu ka faa'iideysataa waa khayraad hadii si warshado oo fiican loo nadiifiyo uu dalkan leeyahay intee in leeg baynu ka faa'iideysanaa khayraadka dabiiciga ah iyo deegaanka muuna waxay ku qiyaastay ilaa 100%
أدوما سنتادير ولا شيء منو ولا غباء فكر كه إن خيرات كدبيعي قدر كأن كم فائدة سنو هدي نكون فائدة سنو ده ديوجا عالم كل ما ثلاثة تمل هاي نو حكنا قلناه إن تسأل هذا نكون سقاطه إن أفر بلوت شن بلوت كور بعذارين هاي النجا إلى هاي وحنوش وراب ينوش وعي الحمد لله وقلبيات كأباري حوجا هاي كلفت يبرجها أبارها أسمر كي لبا بلوت حكدو وروك داي حوف كي داي ذات كأنه كم فائدة سن منا أجرن een bari abaarta soo noqon karta waayo de ilaahay markasta wax weeye wixii de in la isuu miisaamo doonaya wax kaliya in la isticmaalo ma doonayo moqtay sacyigiina la timaadid iyo sababtii wixii hagaajisay si nabi isa cali salaam todoba sano wadii wati ku riyooday oo u sheegay oo markaa wax weeye laga sii gaashaantay oo laga sii dhigtay oo dadkii u sii gartay in abaar dhacayso marka biyaha dooxideena maraya oo hal doox kaliya hadii macnaha de lagu sameyn lahaa in la xiri lahaa ama dhexdhitaanku weyn ku adag yahay dadkeenu haddii dawladdu kala xornaysaa aad buu adag yahay environmental impact assessment waxa aad waa cilmiga deegaanka ee macnaha lagu eegay halka effectigi saameynti ku keen lahana lama sameyn karo laakiin waxa la sameyn kara waxyaabo yar yar oo kala dhowdhow oo sida barkada oo kale saaqiyada oo kale ama waxa weeye beesha biyo kulul aad majeed ku sheegay kulul waxaan ku soo aragnay duu waxa ugu weyn ee Soomaaliland biyaha ka tuura biyaha Soomaaliland oo dhan ay maraan oo isu geeyay duuxid oo dhan oo bada ku tuura oo burburan waxba u jirin ba halkaas mara halka waxa deegan dad beerilaya wadada kaliya Soomaaliland intaanu marayna aanu kulli aragtideeda aan arkay oo biyaha duuxas ka faa'iideysanayay oo duuxa jabsanayay oo waxa weeye dhinacooda u jabsanayay oo barkadaha ugu dhacdo saaqiyada ka sameysteen oo meelii beerahooda u marayeen wax soo saar weyn bay ka faa'iideen waxa weeye dad ka faa'iideystay ba ahaayeen ee bulshadeenu sidaas may garan kulli oo biyahaas waxa weeye sanad kasta maanta natii ugu darnayd bayna hayso oo diwaan aragnaayo waxa weeye kama faa'iideysanaynu dhul daaqsimeedkii oo kale hadeenu u nimaadno waxa weeye dhulkii daaqsimeedka meesha uu ka baxay hantidii ee daaqsimeedka ee dalku lahaa dawladda Soomaaliya ee waxa weeye wasaaradda qorsheynta qaranku ee research ay sameysay waxay ku ogaatay gobolada qoyiga waliba iyadoo mashruuc uu gobolada dhex uu ka dhacay gobolada qoyiga ay kaanta lahaayeen lahaayeen in laga sameyn karo ee gobolada qoyiga 700 ha waayta Soomaaliland ee laga sameyn karo 700 wax lagu beeran karo dhul daaqsimeed ay tahay karaan oo dhuqdu dhul daaqsimeedka waxa weeye waxa suuragelinaya banankan faraha badan inaan isku haysano oo hantidii waxa weeye dabeeci wani waxa afka ku dhufatay dhowr ban oo gariyad kamid yahay wacaalo kale bancade saraar karamaan waxaas oo dhan waa jiraan in ka sameeyeen wax daraasa intii aad wax baraneysay inaad jaamacadda ku jirtay idinkoo hadda sanadkii afraad in ku jira jaamacadda waxaan markii ugu horeysay ku sheegayo waxa ugu badan oo dhalinyarta ka hor imaada oo dhaqaale dhalinyartu wax badan bay sameyn lahayd waxa ugu badan inaga hor imaada anaga dhaqaale aan ku bixi lahayn wax badan baan sameyn lahayn laakiin waxaan sii baarnaa oo sidaba galaaba riseejidi hore ama cilmi-baarisidi hore laga sameeyay wax badanna waan ku ognahay laakiin anagu si shakhsi ah wax ugu maano sameyno waxa kamid ah waxyaabaha aad inaga hor imanaya aqoobadku ugu weyn inaan haysto ee volunteer maadaama aanu nahay hadii dadkii la dirsan lahaa horna wax ka soo sameeya wax badan baan ku ogaanay waa tahay Cabdi Majid arrinta ku saabsan intee in la eeg baynu ka faa'iideysanaa khayraadka badda iyo biriga xoolaha hawada dabiiciga ah oo Muna iyo Cabdiraxmaan baa isku raaceen in wax yar ka faa'iideysano waliba ilaa 110 ay Muna arf ku rufatay sabab aragtaadu wax la horta waa la waafaqsan hayo horta in kamayn faa'iideysano oo yartay sida looga faa'iideystaa khayraadka dabiiciga sabab badan ay ugu tahay laakiin tan halka si gelin waxaan doonayaa inaan si yar iftiimiyo wuxuu ka faa'iideysanaa 110 bayna hadda ka faa'iideysanaa 110 kan sidee looga faa'iideystaa su'aashu tahay midna oo kale dhul baa laga faa'iideystaayo waxa laga dayaa tamar waa la soo jaraa dhul baa laga faa'iideeyaa waa dhul baa laga sameeyaa hadaba khayraad laga faa'iideysanayo laakiin waxa looga faa'iideystay si taban oo tacadiya taasoo deegaanka iyo qofka jaraya geedkada dhibaato ku ah isagoo markaa deegaankii ka faa'iideysanaya ayuu si qaldan uga faa'iideysanayaa 110 kan maxaa soo gelaya tay dhacshana boqolkiiba shan maraanka ugu maraya xoolahaynu ka faa'iideysana xoolahaynu waxa weyn dekadeena berbera waxaa ka dhuufa sanadkiiba waqti ama laba jeer waxaa ka dhuufa hantida dee aad aragtay intay la eegta dhaqaalaha waddanku ku xiran yahay su'aal baa meesha taala xoolaha saxiga ka yimaada Soomaaliland boqolkiiba 20 hadday ugu badato Soomaaliland baa boqolkiiba 80 Itoobiya iyo Soomaaliya ka yimaada boqolkiiba 20 kan Soomaaliland ka yimi waxyaabaha ugu tareed tamarta daran ugu tayada daran ugu jiraysa marka la eego xagga miisaanka iyo caafimaadka iyo haddana inagoo ah meeshii ugu dhoweyd dadka ay ka dhoofisay in xoolaha socodaan soo gelin sababa keenay
waxa laga faa'iideysta dulsaaqsimada Soomaaliland dadkeen waxay aad uga faa'iideen waxa dulsaaqsimada kale dulsaaqsimada aynu ka faa'iideysan efidin uga faa'iideysanaba su'aal waxa laga faa'iideysan in buu xiranayo qool yar xoolahiini waxay helayaan maxay abaarba ku dhacay guriga kugu xiga uma horoor kartid ceelka dad ceelka digi soo raataa soo raataa taa soo raataa xoolahi maxaa ku dhacay waxa ku dhacaya waxaana gaalada ilaahay stress xoolahi waxay dareemayaan ciriiri cadaadis bay dareemayaan qulubba ku dhacay qulubba saxbaray waxa laakiin la yaab kale arin la yaab lahaan maalin lagu tago aanu qolo cilmi baaris soo sameysay oo dabada ka timi ayaa presentation ugu soo jeedisay bandhig noo soo bandhigtay qoladaas waxay ugu soo sameeyeen cilmi baarista baashan foox la yiraahdo Frankenstein ama dhirtan fooxa biyihii iyo xabagta udugan waxay yiraahdeen Soomaaliland waxay caan ku tahay dhirta waliba ay dee ugu wanaagsan iyadoo Ilaahay gaar u siiyay dhirta waa laga faa'iideystaa nasiib darro laakiin dhirtaa nin walba geed buuliyay dhir wadanku wada leeyihiin maaha adduunyada marka la joogo sida Yemen ama Jabuuti oo kale waa hantida qaran hantida qaranka masalan ninkii horta qodobka koowaad nin baaray qodobka labaad waxa weeyaan ninka geedka lahay wuxuu uga faa'iideysanayaa si qaldan oo aan cilmiyeysnayn oo tacadiya miyaanay la mid ahayn sida xoolaha oo kale ilaa ariga iyo geela iyo fardaha iyo wax walba nin baaleh oo dad baaleh oo shakhsiyaad baaleh maxay baydu ka duwan tahay foox waxay kaga duwan tahay marka la leeyahay waxaasi waxa weeyaan hantin qaran wuxuu ku noqdaa treasure ama national treasure wuxuu ku noqdaa inuu wuxuu godo kaligii leeyahay inuu ku yaalo meel gaar ah inuu caalamka intiisa kale kaga duwan yahay marka hantida waa la xiraa laakiin xooluhu wax baahsan dadkii u fara badan bay nala leh in Soomaaliland oo dhan xoolaha dhaqata laakiin tan waa hantin gaar ah dabarna ku aysa hadalka aan ku soo wado wuxuu ahaa geedkii marka waxa la sameeyaa marka harfasinka ama xabagta laga la soo hanamaynayo la habaynayo waa la dildilaacayaa ama geedka waxa lagu sameeyaa nabar ha lagu sameeyaa sanadkii markaad ku sameyso waa sanadka dambe timaada nasiib darro ama qoladan presentation waxa ku soo jeedin geedka waxa la maala sanadkii 3 jeer 4 jeer awoodiisi waxa milayna ma ka badan tahay deetana waxay yiraahdeen conclusion ama ay ku soo ururiyeen hadalkoodii waxay ku jirtaa hantida deegaan ee Soomaaliland khaaska ilaahay u siiyay dabargo 2006 bay yimaadeen 2006 markay yimaadeen waxay ku sii sameeyeen baaris si imikay soo noqdeen waxay ku noqdeen goobtii waxay yiraahdeen geedkaas sawirkaad arkaysaan waa geedka dhintay dhirtii ay sanadkii 2006 soo arkeen 4% waa dhintay waa tahay waan gartay waxaan ku dari lahayd Cabdiraxmaan waxaan ku yar dari lahaa tusaale yar dhowan la soo qaadi lahaa oo cilmi baaris ay sameysay wasaaraddii qorsheynta qaranka Soomaaliyeed tusaale yar dhowan ku noqonayna ku 1978 ilaa 1988 Soomaalidu xoolaha nool bay xog ugu tirsan tahay ancaamka marka ilaahayna waa qur'aanka shiiga waxa weeye wal ancaama khalaqa hadif manaaficu minha taakuluu iyo waxa weeye inaad rarataan oo isticmaashaana baanu ka dhignay oo nucuuleyda ilaahay bixiyo dadka soomaaliyeedna waxay ka mid yihiin dadka hantida u helay saddexdaba inay isu raacaan dadka adduunyadu male dadka ugu badan labay leeyihiin waa yar yihiin dadka adduunyada le soomaalidu lo'dii iyo arigii geeliba isu raacaan 10 sano ayay waxay wadeeyey wasaaraddu baa loo qabtay sidii loo daryeeli lahaa 1938 ilaa 1988 1938 markii wasaaraddu ay macnaha qorshaha is dejisay xoolahaas waxay marayeen 500 milyan bay marayeen 1988 wixii ka dambeysay 1990 waxa research labaad oo la helay wuxuu gaaray waxa la gaarsiiyay 10 sano 4.3 million bay gaaray taas waxay ku tusaysaa daryeelka ku socday iyo kor u kacay oo laga faa'iideysanayo sida aad majalada u sheegayeen aan la waxba la baabiinayn macnaha waa laga faa'iideysanayo dadka taqsimeedkaas loo xidhay oo dadka xoolo ay ahaayeen wax lagu noqdo tusaale yar oo kala duwan aan ku siiyo adeero waxa weeye ilaahay wuxuu inagu manaystay inaga sida aynu sheegayna marka dhuuto khayraad waxa inaga maqnu jiraan khayraadka maguurtada ah si kasta hadii loo isticmaalo wadaba yirihi wadankeenu waxa afarta cadceedi waxa weeye waxa la dhaho mowjadihii badaha waxaas oo dhan laga beedi lahaa tamar aynu ka dhashan lahayn oo waxa weeye tamar hadii noqon lahayd waxaynu ka shidanno midaynu kaga faa'iideysano warshado waxaas oo dhan kamaynu faa'iideysani sidoo kale waxaynu haysanaa inagu wixii la oran jiray buuro forestry macnaha buuro kaymaysan weliba oo ka duwan kuwa kale sida hadda kuwa muna ka warnamaysay oo gobollada galbeedka ku yaalay oo awdalo kale gobolka sanaag oo kale wuxuu leeyahay calmadow wuxuu leeyahay daalo oo la dhaho meesha meelaha adduunka ugu soo jiidashada badan bay ku jirtaa dhirta ka baxda
inta soo loo boqol oo kun baa lagu qiyaasay oo geed oo kala nooca oo adduunyada xataa soomaaliya kuwa ku yaalamaya kuwa adduunyada ka baxa ee suurud oo buurta soomaaliya waa tahay inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna waxa aynu carabka aad ku wada dhufateen in waddanku khayraad badan oo aan laga faa'iidaysan markaa uu leeyahay ama kii xataa laga faa'iidaysanayay mararka qaarkood si khaldanba looga faa'iidaysto haatan beryahan dambe waxaa soo kordhaya hab nololeed casriya oo xoolaha loo dhaqo sida geela iyo lo-da iyo arigaba oo in la sameeyo xoolo degan oo aan gurguurin oo dhul cayiman markaa lagu dhaqo oo aan magaalooyinkaba ka fogeyn waxaa lagu maqala ahoo aanu dhowaan ogaanay in lo-da iyo geela lagu dhaqo meelo kamida duleedka hargeysa oo kale tusaale ahaan in cawska la siinayo looga keeno kanada iyo australia iyo meelo lamida iyadoo oo aynu carabka ku dhufanay inay jiraan degaamo fara badan iyo banaano fara badan oo aad ku qiyaasteen 70% dhul taaqsinka somaliland inuu yahay oo banaanada iyo faraha badnaa ayaa tirinaysa inay ka mid yihiin ee cawska ka baxayay maxaa keenaya markaa in dadkaasi ay halkaa ka doontaan cawskii iyo wixii ay siinayeen lo-da iyo geela iyo wixii lamid ay dhaqanayaan ay dejiyeen bismillaahi raxmaan horta waa arrin la yaabo mar laga naqo weyaan markaan kuleeyahay waa arrin laga yaabo waxaan ku noolahay anigoo kasii daba tegay weliba su-aashaada usoo noqonaya cabdiraxmaan iyo tamarta iyo markuu ka hadlayay waddanka somaliland tusaale ahaan qarnigana noolahay xaddeen cusub ama la horumaray adduunyadu dee tallaabsatay maaha meel ku haboon lagu isticmaalo sideedaba tamar ah tan qaaca bixisa ee keenta wasakhowe dhuxushoo kale dhuxusha iyo shidaalka waxyaabahaasoo kale sababaa jira ilaahay wuxuu nagu manaa dacadeed sanadkii oo dhan joogto ah marna aan deeka waxbaba kala badnayn uu kulaylku uu xaadir yahay 24 saacadood joogta waxa ilaahay nagu banaysa dabaylo badaynu leenahay uun ka faa'iidaysan karo waxaanu leenahaysaa markii ku kala qaada geothermal energy wax la yidhaahdo waxaasoo hantiya baynu leenahay marka horta maaha waa waxyaabahaan ku tusayay qaladaadka jira weeyaan laakiin markaan usoo noqdo tan aad leedahay xoolihii baa laga keenaya cawskii yaraa waxa lagu keenaya dabadda waa nasiib darro weeyaan dhowr sababadow somaliland marka abaaraha kusoo noqnoqday haddaynu ka egno xagga baahidankeena in abaaraha ay keeni karaan laakiin ta koobaada keenta waxa weeyaan maamul xumo waxa weeyaan mashaariicdan ay muno iyo cabdiraxmaan ku sheegeen inay kaala haddeen qoolcaday iyo tunyo iyo barcada iyo karamaan iyo geeriyaad iyo imika adeer dad baa waaga cabdiraxmaan ku sheegay soomaaliya de waxay ahaayeen reserve area waddankoodna laga wada leeyahay la beero mashaarici lagu fuliyo inuu mashruucan gobojaalo kale waxaa baxay seerihii iyo cishiwooyinkii wixii baa meesha ka baxay deedna waxaa soo galay nin walba inuu xidhay meel iminka banaankanaad sheegaysaan waa la leeyihi marka ninkii xoolaha dhaqayay doonaya inuu ku dhaqo domestic feeding baa lagaada waxaa lagu siiyaa guriga hortiisa ama gurigaba dabadda baa looma sarcadeed baa looma tusay waa la hordhigaa dee iminka dameerka yaree ninka hargeysa kaga dhex shaqeeya wuxuu siiyaa bahashi kaa caws baa loo doonaya wuxuu siiyaa digir waxaan leeyahy geli galley 2 kilo galley habeenka markuu rabo wuxuu soo iibiya maalintii dho xumo iyo buushihii hadhow marka waad maamul xumo taagan oo u baahan laga baxo waa tahay waxaa jira haddaba dhibaatooyin badan oo hortaagan ama caqabad ku ah inaynu deegaanka iyo khayraadka aynu haysano sidii loo baahnaa markaa aynu adeegsano ma baadheen kuwa ugu waaweyn caqabaadkaas oo caawa ma la wadaagi kartaan dadweynaha idin daawanaya maadaama aad barataan cilmigii deegaanka sanadihii ugu dambeeyey jaamacaddiinana aad ku jirtaan urur amuuraha ka shaqeeyana aad markaa gacanta ku haysaan caqabaadka ugu waaweynee inaga hortaagan inaynu sidii loo baahnaa u adeegsano uga faa'iidaysano khayraadka dabiiciga ah iyo deegaanka hantida deegaanka ma eegteeno caawa dadka ma la wadaagi kartaan waxyaabaha keenaya inaynu ka habsaano ama ka hadhno waxyaabaha ha waan baadhnay oo way jiraan caqabado badan oo dee markaan isla eegnay ah kuwa ugu waaweyn maxay haday keenaya in bulshadii ka faa'iidaysan weydo khayraadka intaa leeg iyadoo haysata caqabaadka waxaa ka mid ah oon odhan karaa horta oo membarka koowaad ka dhigaya in bulshadii garanaynin sidii looga faa'iidaysan aqoon darro aqoon darradaasi maaha maxay haday mid tii cilmiga ahayd ee la baranayay un
ومد مامل الآن كتمي مامل حما كتمي علشانك أقون درد على سواح نقول نسا إمك برشيد أنا أبار بهاي ستة وين أغنها أبارت سيدل أن حاجة مبارك أكله أي أقولم تذكر أقول إن أنت مركا أن عقبات ده هاي ستة أبارت حوله وكمردم وبرشح ولا لي حول دقتها هدي الله سمين لها أو لتسلا كرياته إن محي هذي هلكي أي دقنائي إنت لقرره وحوغاير خرشاد يكون أولادان نالسي هلكي إمك الرودية بيقلوغا قينيو وحوغاير خرشاد يكون أولادان دكذها واحد شرر دكذا بدنو قبل كان دي سومال لانا إليه ده رولك حيبها دكذها سوكلا هدي لقيو وان يعني وحي لقب لوغا فائدي سن لها إنك اللو مستددكي نقضان oo xoolo dhaqatanimadii ay markii hore de noloshoodu ku soo ay ku soo dhibaatooyeen loogu bedelo wax kale oo ka faa'iideystaan waa tahay een Cabdiraxmaan anigu muuna ku noqon doonaa een arinta caqabadka kuwada ugu waaweyn ee aad isleedihiin way hortaagan yihiin in laga faa'iideysto khayraadka dabiiciga ah iyo hantida deegaanka haysano madrasiisiin هذا دراسين محاكمة ده. إن أرتو حوي دراسدو علميا الله بعرو ويرين هذا تلقينا. سيد دولتين ده وراهم. إن لنيرت أنا وحبنا ككوني ما دسنا من خراب كوش عجيب عقب هذا فرب هذا لنيرت كوني. لكن دراسدو واحد شرنا صوص عار وعيدا إنترناشنال كايو عيدا لوك كاري صوص عار. عقب هذا هو بدنا يدد كينا هالسنة. إن دولت ده هم بيجون سومالي. ونتيمتون ولا كلا فرع من يودت قوة كلا يعي إنه وين سمال لنا غني قبل دوقي يكون سمال لنا غني إن إنت هاس رسوك يعي تدك نسيب مهلين وحيدت كي هراء نسيب هلين لأن يرتاد رسوك عيسى يوفي تدك future generation كمستقبل كصوص على دراسة هذا أرتين السمي مش شغل مهلين ونكو صوص على ذي وهو دراسة هذا سوى حكم إذا أو هي ما أبو بدنا يكمل كع وحكم إذا لوكا ولا كلا هدين ولا كلا يرشين هنتي دي جود وهنتي جار نقطين شخصي هذين هي يسوقوا معاش إن مقرن ساعة جنسي إن بحر تلا برونها تلا بعده وقبيلة دوحة أو إن أفسي وي إن عقبها أبوه وين هستا وايدي عيل كي لو ضل هاي خير هدي جن كودر لها خير كي رأي يقول كي أقدر نادو ليه كأو كأو بشان ممكن وحري سيري وارن وطلع ديكتي وانت هدي هلك أو بحد قلبك لا تسعتي دوتش عليه أما إلى بورنو أنت هتركز على نور فرن ويري قال برجع نقطة سكري بنان كيبا للي تدخل لي سواء تقدر ماشي عقبت نووي نهاية ستعمرك عقبت هاي كوي نهاية سنك تمشي وا كراسيس كراسيس شدك نور قدر في وان معناها دير لوك لا دت كي اسكال شخص دي أنا كلا حدين وا تهاي العبد مشي هذا ضحك رئيسه حق عقبات باكر ووين باكر ودمانت تهاجم بشد حالي جاي وقت كنا نكون نور marka arxaan iyo kii maadaan arxaan iyo waxa ku xusan dhawaan sameedka iyo si looga faa'iideysan laa taswir baa jirto oo diwaato maalmo walba qaladaadkan iyo stilkan iyo reeraha isku dhacay iyo waxaad keenaysaa laakiin hantii taa ka bilaaban baynu lahayn oo noqonaa habadeeli lagaga maarmo ba kabiisa ba xoolo la isku qabsado iyo ceel yar oo la isugu yimaado iyo waxaan u dhana ku waxa kamid ah macdanta waxa kamid ah beeda ilaahay nasi balaaran ee khayraadka ku jiro intuu doona ka deeyo badan inta yareen dhulka haysano ay ku jirto marka aqbadaa ugu waa xajir maamul xun oo maamulkeenii baa tusaale ahaan waxay xusuusanayaan maalinta abaare dhacdo ay ugu yaraan 5000 oo neef dhintaan wala qayliyo dadkuna dhintaan bal oranay abaar baa dhacday sida haatan bijirta sida haatan bijirta taas oo maamul xumada ka jirta wadanka aqbada labaad waxa weeyaan dadkii noo dareensanayeen baa ninku markuu aadi jiray yahay meel jiray wuxuu soo haystaa adduunyada inaan hanti kala lahayn badda inaan lahayn buu soo haystaa buurta inaan lahayn buu soo haystaa marka qofkeenii Soomaaliyeed wuxuu ku nool yahay qarnigii 20aad oo kale uu dambeeyaa wana ifkaariga haba doos oo maalintu neef ku dhintaa oo maanta la soo gaaray dadkii magaalada waad tahay aqoonta ka sii dambeeyay iyadoo waqtigu gabagabeyn ugu yahay waxa ka halka ee shan daqiiqo u dambeeyay barnaamijkeena aynu gali doono oo midtan ay kamid yihiin abaarahan soo noqnoqonayo kale haatin taagin ee dadka iyo dunyadu ba ku leenayaan meelo badan oo wadanka kamid ah ee maxaynu isleenahay halku uu noqonaya oo walaaga baxaya caqabadka jireed arabka ku dhufateen iyo mashaakilaadkan jireed ee noqoto aqoon darrada ay muuna xagga maamulka ay muuna arabku ku dhufaneysay
لنا عن لوك الله كلا حرام أيوة لنا عن عن لقبنا ينبضي أيوة هدية بهاي المية خيرات كده حيجة جي محايا وحالكم نقوم كرا لبا سد حري عن مركو هريو كو إحنا قنا بشري إن لا سي إن لا تبرع سد أي هدي أي وحن أي وذين أي كنا ولا ين وكرن تا إن أي وح كلو بدل الله هاي وتكواد أنا أن حل وأركلها وطلبات إن محيه ذي إن مانجمنت في معمول في عن وقروح بدن لودي تشيو سيبروش هذا سي هادو طولها دي أي لبعت طولنا تنلا مدي أي تمادو إن حلو قاري لها إن عشر باني وقفلن تاي مرك لبعت مرك صومرتو إن مرك دم بي أتكسي كاشامتو أوحد كبرتو إذا أبارهن صنو أبارهن صنو نقنايا مرك هذي نظام لودي تشيو وسردهن ودي تشيان إن هادو طول هذي لبعتنا عنا وكلا أي تمادو محل بروش هذا لقوا بد بعدين لها واتهاي إن لبا ستحري وحلكة عبد الرحمن هاي وما ستحري إن حلكو حلو غني يادير إن هنسي ده دجان كي ملين هاي سيدا منو شفتو تامو حقي ما ممكن يو حق نعمة يا حقي بروش هذا كي يجي بروش هو يني جراتو ما أنت نيك رير سنة يرير صور أبارة هو درن هيان هبت سمال لنور بيلي قاتش أنا الله يسوي حلو ليه دتك بقاتش الله يسوي بالعقل بدو حلو ندو بضيع بس هو خيال مركه دركتي دتك نفتو حيبتي وحيوتك تعب هذه سنة أبوك عليه لاس قري نشر لو دردري ميت هيس وقدرية بل إلى هم بلا سقرا لاس وحي أورن وحوي إن دوفتني وحي أورن وحوي وحاس أو ده هذا ذكر قبل ما نيا وحي بوجرا سو مقرن دم مقر وحوي بل كلون كسوق على ما تكو قاتبة شو هذا قرن مزين كلون كسوق على كو قاتبة سيدوك لو قبل كسرة هنا واقع بحني صعبة فورس ريان تخشي بورها كيمها بورها كيمها ها إيك الودان وصوت وسلسلة علم ذو أودن إيه ريدا صورن دي ريدا عبارة ما هي سوون هو بنك عبارة كذا شو هذا وعجر وقريم وهو ده الحسب الله تعالى ما نطلع شو هذا قرمي زين دل دت كيني وحق يبصان وأريين هالكل وعري يحوله والله سلطة يبصان وروك هو يي لقون قبوا والله سميو حوله هنا داخل سماك سميستان سيدوك الله الله سميو حاله إن دت كل إكلون خاطون تان حلبي ونقصا سيدوك الله حل من غني نقول أركنا ما أنتوا حاولوا بدل الكعبة إنه أبغى رسول الله غني وارد سبعة شريود وهوي هوي ذيك سعر سوى سخدي شو ما قرر بحشة هاد بحشة بحشة وحلو بدل الكرع وحجابها الجاس تير وتبيع قاعدة صوت هذي إذا سيدوك الله يوم مر مكرو وحجابها وسخو ده هي سيدا ين يقول شو ده حتى لا يخش ده دخو ده هي سيدا ين يوم مر مكرو إن رجع إن تمرتها وعني نقول وهاي سنو كم تاي دبيشي وحلا كده شن كرو ويكم تاي بيجي وأن يجعل لك أن يكون سيدي هذا أن بيكون لك أن بدي موجودة دي كمدي أن يعرض عادي كمدي هاي وهي بها صور لدرس بحروب هاي إن أركتي كسؤالة سيدوك أن بوري أن وحوي دبيعي هاي الله يمدك أمشي كي بوري كيمتها وحوي يجو وحوي يحكو في عين وهي أبدا بيكو في عين بالحس كي بيكو في عين وانا كيف أديستو هذا ماشي هذي شيء يسمي كل أكلة وعيلة في كل ومن التاريخ يقول لي لازقير أكلة ودوريتي وحكسو قليا دخالي وراها شيخ إيو شيخ إيو حسن ودحيا مندارا إيو أدادلي وقع الباح إيري إذا أبو الشيخ وهي بقى كوى سلا كوى لا كوى أودن كوى لا وحاسو لن دوريتي وحكف عيدلاي سيد دوريتي سوماني يقرشي ستي اللي عيكف عيدلاي وحكسو قليا دخالة فرمضا واتحي عبد الرحمن يعني وقتي قواد مودو إنو عري نوي هاي عن نبدك الميوضر قدن بيرس إيو عبد المجيد حقا حركة بسم الله الرحمن ويكو وي سوكو بين ولا ده انو حن حلك واركا شخصين حلك وحن واركا ما مثل ابارتن نقصن نو نقصت صارحان وخ ويهنا في دبيعيه وديغان كلي عمر ولا تيمادا لكن الدنيا دي معاملات ان لا جارك اي وين لا قبان ابارتن جيس كاف كون بك دحايسا اي ولا سي سادانيا ولا سي ادريسا ابارت تن قرش قرش لو دغا من وزارده هي سو حد قادت صارحان امكان وزارده وخ شقاي كلي ان جرت وخ جرت هيئات خاصه او مدح بنان او كشقيسا افوين تبيعي نيرد بابا الى يومنا هذا من المقال نيرد وكسي تحد هذا ليس اما فوركاستن بابا ويت فوركاستن هو وا سادالي او سو سي شيغيسا ابار با كو سو فوله قبل هبي اما سي شيغيسا روفيل بان دبيش نوعا سهر ان با نو سو سوتا كسي شيغتا ما جرتو مره هورتا و ان لكيعيا او دب لو ابابولا او لما مولا مش نيرد بيلا هذا، أما اللي قبل دلائل يدوب وسارد هاللغة يبيلا هذا وسارد وربيو حد كخاص ولا ذاي، بالبارس بصناعي، طلبات وحويين، روبينو ده، أبارت بيه بيو أبارتو بيلان،
khayraadka dabiiciga ah iyo hantida deegaanka ee qaranka Soomaaliland oo Alla ku manaystay inta laga adeegsado iyo inta dayacan ee aan cidi markaasi u aaba yeelin ama sida khaldanba markaasi loo adeegsado. Waxaa barnaamijkayga qayb qaatay Muune Jamaal, Cabdiraxmaan Jaamac iyo Cabdimajiid Cali oo ka mid ah arday wax ka barata kulliyadda deegaanka ee jaamacadda magaalada Hargeysa, isla markaana waxa ay ka mid yihiin urur arrimaha deegaanka daryeela oo marka magaciisa la soo koobo ee ka loo yaqaano ama Saba Dhowr. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaantiin. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, sidaas iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.